الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الكرام وسلم تسليما كثيرا اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء ثم أما بعد وآيات اللحية لحظة ما ينكبل هذا كم إذا سورة النساء قال الله تعالى ولو أن هتي أن نجبو لهير كتبنا عليهم حتى نكوا تبينه ضد كأي جاه مربيا أن اقتلوا أنفسكم نفيه ندلة أو اخرجوا من دياركم أما جرين كبحة ولا ترتي وقحة ما فعلوه ما يسميان إلا قليل منهم إن يراكم إذا مويان ولو أنهم هدية فعلوا ويسمين لهايان ما يوعظون به وحلقوا آنين أيوه لكان خيرا لهم وإيوان أكبر هاي وأشد تثبيتا وأشد تصادرنا لهاي ذو أتكال لهاي تثبيتا حق حسلوني ذا أيوه قلبي سمانت وإذا هدية سدا أيالي لهايان لآتيناهم وحنكسين لهاي من لدنا حق يجا أجرا عظيما أبا المرين ولهديناهم وحنكهن لله انصراطا مستقيما ودتوسا ومن يدع الله والرسول إلهي الرسول كي سعيد كتلقى تئن ويدارنين فأولئك كواس كوا قال إيه واجب كودي قتي مع الذين كويب وهلينيا كويب وهلينيا راعيا كأقنوين أنعم الله عليهم إلهي أبر واقعي كواس من النبيين أنبيادية والصديقين يدد كي رنت بطنا رنياشي والشهداء يدد كي نفتو ذا إلهي كي بيكو شهيدي دقالك قالب والصالحين يدد كي وان وناكسنا وحسنا وحا وناكسنا ذي بولهي لولائك كوا رفيقا علا للرفيق والله قاك دواد والله راع والله لا تشمع النقض كوا ساو وناكس ذلك تشمع صلى قبيراه الفضل من الله والإراد إلهي حقي سأقول لك هلا وكفى بالله إلهي بكفلا عليما علمي أهان إيا أغانش عد أهل وأدر أجدا سقع يقالنا لا تلما بماي وحال كان إلهي وكوعنا لنا يا سبحانه آذين يا تدك قار كودا واجب كودي قران واي أما إيمان كودو وضعيف نقضي أما منافقين بها واجب كي لهي وكدون يوحي لفري بي قرن وائن وضد مركي هرفان أي إسلام مركانا وحيابها قار كود هدي لقو واجب إيو إني قدن لها أيين وصح الرقاء وقصوا بحي لها أيين شيئان أيين مركي دبادنا لقو واجب إيين أنك صبحين واجبك واي وحوية منافقين تي مدينة جوغي ليولي يهود دقار كود إيقنا والحصي لكن وقف قد دي واجبات كان كسو بحي واي إلهي أرمها كو خلافي وقف آن إيمان لهين أما إيمان كي سؤوليتو ضدك هدبا ما أنت جهاتك قلل ليولي إيقلي كرواي أما كم يرايستي maxay yeeli lahaayeen haddii arrimaha lagu waajibiyo haddii la yidhaahdo an iqtuluu anfusakum aw ikhrujuu min diyaarikum naftiina laaya gurihiinana ka qaxa ila waa arrintii reer banu israa'iil ilaahay uu ku waajibiyey fatuubuu ilaa baariikum faqtuluu anfusakum ilaahay u toobadkeena naftiina laaya baa ilaahay uu toobadkeenkood reer banu israa'iil sidaas u ahaa qofku markuu toobad keenayo waa inuu nafta dhiibo qoorta soo dhigto kawxiga intuu seef qaado kow kaga siiyo saas uha haddaba nimankan haddii taa lagu waajibin lahaa wakhtigan jooga reer banu israa'iil damay sameeyeen ama la yidhaahdo ukhrujuu min diyaarikum gurihiina ka qaxa oo ilaahay dartii uga qaxa siday nebi maxamed iyo asxaabtu maka uga soo qaxeen iyagoo ka yimid reerahoodii iyo xoolahoodii iyo dalkii ay yaqaaneen aad u jecel ilaahay daraaddii bay uga soo qaxeen marka haddii tan lagu odhan lahaa yuhuudan isfaaninaya
maxay yeeli lahaa ilaahay waa ka yidhi maa facaluuhu ilaa qaliilun minhum in yaru mooye intooda kale may sameeyeen munaafiqiinta haddii tan lagu odhan lahaa may sameeyeen marka waa laba arrimood oo culus arrimaha ummadii hore la saaray haddii dadka lagu waajibin lahaa waa waxyarba ayaa samayn lahaa qofku la yidhaahdo adigoo dee aan cadow kale ku dilaynin toobadkeenkaada sidani ku xidhanta waaye aayadahan dhowrkee ku xiga waxa dabeedna ilaahay uu xusay qofku waajibka ilaahay uu faray markuu ka soo baxo waxa wanaag uu helayo walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayra lahum wa ashadda tahbiita waidan la aataynaahum min ladunna ajran cadiima walahadaynaahum siraadan mustaqiima intaasoo arrimood bay heli lahaayeen hadday xilkooda ka soo baxaan yaa wuxuu ilaahay ku addoonsaday walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayra lahum waxa lagu waaniyay hadday samayn lahaa intaasaa u khayr badnaan lahay haddii waxa lagu waaniyay ay ka tagaan dee khayrba ma jiro macnaha waxa weeye tan unbaa u wanaagsan tahbiitkuna waa ashadda tahbiitan iyadaa u deganaansho badan oo sideedaba qofku markuu diinta ilaahay raaco deganaanshuu leeyahay marka uu ka baydho diinta ilaahayna qalaq buu leeyahay iyo warwar iyo walaaca alladiina aamanuu watadmainnu quluubuhum bidikri illaah alaa bidikri illaahi tadmainnu lquluub qalbigoodu wuu dadka mu'miniinta u xasiloon yahay oo iimaankaas sidiisaba deganaanshay iska leh wa ashadda tahbiitan xasiloonida iyo nafiska ay ka heli lahaayeen waxaan ilaahay uu ku wacdiyay hadday raaci lahaayeen waa midhaha laga goosto ilaahay amarkiisoo la hogaansamo adduunyada taasaa laga helayaa lakaana khayran lahum fi dunya wa ashadda tahbiita fi dunya wa idan la aataynaahu min ladunna ajran cadiiman oo aakhiro adduun iyo aakhiraba qofka iimaan lihi waa istareex kii bilaa iimaan lihina adduun kasta ha hele eh walaa yazaalu fii qalaq warwar iyo walaac ayaa maskaxdiisa lowdh baa saaran culays walahadaynaahum siraadan mustaqiiman waxaa aadu tilmaamaysaa waddo toosan baa lagu hanuunin lahaa qofka diin raacunba hanuun leh ilaahay wuxuu u sheegayay qofka raacunba hanuun leh kii kale haba sheegtee ma hayo aayaddan soo socotaa waxay ku soo degtay sida riwaayooyinka qaarkood tilmaamayaan nin baa nebiga calayhi salaatu wasalaam la hadlay oo waxa uuni nebi maxamedow waxaanu jecelnahay lafadhigaaga waanu ku istareexnaa xasilooni iyo farxad baanu ka hellaa laakiin waxaan ka fikirayaa ama aan ka walaacsanay hadhow markaynu adduunyada ka tagno ila asxaabigu waxa uu taasuu ku talagalayaa dambe ayaan ka walaacsanahay inaynu isba arki weyno oo adiguna aad dallacdo ilaa waa dega darajo weyntaa eh annaguna aanu kaa hadhno iminka waa wada joognaa arrinkeennu uu tiirsan yahay uu fiican yahay laakiin kala harkeenna aakhiraadaan ka warwarsanahay in farxaddii iyo raaxadii waxu dhinmaa markaasaa ilaahay jawaabtii nebiga uu ka xil qaadayo aayaddan buu soo dejiyey asxaabtuna ridwaanullaahi calayhim rasuulkooda aad iyo aad ba u jeclaayeen waa sida qof walaa mu'minaba waajib ku ah iyaga oo hadalkiisa qaadanayay dhegaysanayay saamayn uu ku lahaa la joogiisa u soo xiisoonayay oo kalgacal ku qabay sidaa ilaahay uu uhi fabimaa raxmatin min allaahi linta lahum walow kunta fadlan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik agtaada way ku uruursan yihiin kadib markii aad noqotay qof dabacsan oo naxariis badan baa ilaahay kolkaasaa ilaahay aayaddan uu soo dejiyo dadku iyo isku darajaba ahaanayne kol hadday isku liis yihiin isku qolo yihiin ilaahay uu israacinayaa caalamka dambe aakhiro waman yutic illaaha waalrasuul fa ulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiina waashidiiqiina waashuhadaa'i waasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa qofka ilaahay iyo rasuulka adeeca daacada rabbi iyo rasuul la adeecaa waxaa lagu helayaa rafiiqnimada nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam ee jannada ayaa lagu helayaa shardigaasu buu ilaahay ku xidhay markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markii aayaddu ay soo degtay ninkii ha loo yeedho buu yidhi dabeetana wuu bushaareeyey shardigaasuna laga helo buu shardigaa haddii laga helo dee isku rafiiq baynu nahay isku qolaynu noqonayna isku darajaynu noqonayna jannada isku meel baa la inaga helayaa laakiin shardigaa oofi waman yutic illaaha waalrasuul shardigaa oofi daacatullaahi waalrasuulna waa diintii oo dhan
waa qur-aankoo la aqbalo iyo sunnahoo la aqbalo wixii ay kaa doonayaanna la fuliyo wixii lagu diiday inaad ka hadho diintuba ilaa waa intaas arrin weyn wey yuu kula sahlanaan waay riwaayo kaloo saxiixu muslim ku sugane waxay tilmaamaysa asxaabiga loodhan jiray rabiicatu bnu kacbin al aslami ayaa wuxuu nebigan habeen habeenada ka mid ah ka ag dhowaayo halku seexday baan seexday waan u shaqeeyey iyadoo shaqadiisa uu barakaysanayo waajibkiisa gudanayo oo weysadii iyo wixii u baahnaa baan u keenay nebigu wuu ku farxay calayhi salaatu wasalaam ninkan dee dadaalaya buu arkay xilkiisii ka soo baxay kolkaasaa rasuulku wuxuu igu yidhi buuhi sal faqaala lii rasuulullaahi sal ay maa shiit bal haddaa wixii aad doonaysa i weydiiso waa waqti ducada la aqbalayo habeenka qaybaha dambe maraya waxa uhi yaa rasuul allaahi as'aluka muraafaqataka fi ljanna waxaan ku weydiisanayaa inaan jannada kugula rafiiqo mid innaga haddii dadka badankooda la yidhaahda sal muxuu odhan lahaa bal dahab iyo danaaniir iyo dollar iyo daaro deelkaas u badin lahaa wax kale oo badan oo da iska soko basiida ayaa uu ku daali lahaa laakiin ninkan halkay ka macayd buu ka qabtay markaa wuxuu yihi as'aluka muraafaqataka fi ljanna inaan jannada kugula rafiiqo tan waa la iska labalegdoon doonaado marba qofku dee xaalad buu maraya maalkeeduna ma daayimo faqrigeeduna ma daayimo gebigeeda waxaa la yidhahda waa mulxaali min almuxaal xaaladeedu ma daayimta adduunyada halka xaaladeedu ay daayimta inuu xaal wanaagsan ilahay i daayimiyo ka ag dhowaado sidaynu imika isku nahay aw ghayra dalik markaa waxaan ahayn miyaa buuri tijaabadu ku sii celinaya qaala huwa daak may anigu kaasun baan ku weydiistay buuhi halkaasa igaga egtay qaala faacinnii calaa nafsika bikathrati sujuud markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi waayo haddaba naftaada waxaad ku howlgelisaa oo aad islakay garab taagtaa sujuud fara badan waayo iska fadhiu nebigu mu odhan awrkuun igu xidhiidhso waynu isla duuliye sida dadka qaarkood idhaaha mu odhan laakiin wuxuu yihi war camal baan hayaae dee igu qabso dabkaygaa khayrka leh ha baxaya adiguna ku qabsa buuri sujuuddaydaa badane dee ha kala goynin buuri dee waayahay buuri heshiiskaasaa la kala saxeexday ilaahay waa u aqbalay kol hadduu rasuulku u rajeeyey sala allahu calayhi wasalam nin kalaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam markaasaa waxa uu leeyahay rasuul allow towxii ilaahay baan qirayaa rasuulkana waan qirayaa shanta salaadood baan tukan sakadana waan bixin ramadaanna waan soomi bal ka war faqaala rasuulu llaahi sal allahu calayhi wasalam man maata calaa dalika kaana maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i yowma alqiyaama haakada wanasaba usbucayhi maa lam yacuqa waaliday ee qofka intaa yeelaa buuri ee arkaan islaamka si qurux badan ula yimaada waxa uu raacaya nebi inta aayaddani ay sheegtay buu raacaya inta aayaddaasi ay sheegtay ambiyadii iyo saalixiintii iyo sidiiqiintii iyo shuhadadii buu raacaya laakiin nebigu waxa uu yihi haddaanu caaqul waalid noqon haddaanu habaar waalid qabin buu kaa habaar waalid qabaa liiskan kuma darma buu markaa nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam waa qolo labaad oo aynu hayno in iyaguna daacadii ay ku gaadheen halkan kii horena daacad ahaa kanna waa daacadii wamaa yudci illaha warasuul tiin weeye mar kale rasuulku sala allahu calayhi wasalam liiskan cidda ku jirta waxa uu xusay ganacsadaha wanaagsan inuu ka mid yihi attaajir ashaduuq al amiin maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa qofka ganacsadaha ahee adduunkiisa ka shaqaysanayaba laakiin wax badan oo dadka ku adag oo akhlaaqda wanaagsana isagu la yimid runta badan ee aaminka ah waa baaci mushtari run mooye aan been sheegayn ammaano mooye aan khiyaamo lahayn qoladanu kaasina raacayaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam waxa kaloo nebigu ku bushaareeyay calayhi salaatu wasalaam isna waa xadiid saxiixahe qofka jecel intan qofka jecel ambiyada saalixiinta shuhadada sidiiqiinta dadkan wanaagsan qofka jecel isaguna haba ka camal hooseeye wuu ku darmayaa isna wuu la duulaya markaasaa nebiga la weydiiyo la yidhi su'ila can irajuli yuxibu alqowma walamaa yalxaq bihim bal ka waran nin qolo jecel ase aan dee gaadhayn xaggii camalka iyo darajada iyo dadaalka wuu soo gaabiyey nebigu wuxuu yidhi almar'u maca man axabba qofku cidda uu jeclaadaa buu ka ag dhow yahay mar hadduu camalkii hayo
yaanu la camal dadaal ba noqonine, laakiin jacaylkiisaasaa gaadhsiinaya buu markaa nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa jacayl aan faariq ahayn, camal leh, sidaa nusuusta hore ay fasirayso. Marka intan oo qolaba aad iyo aad baa lagu bushaareeyay inay raacayaan oo ay ku biirayaan. Waaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam, sidaa caaisha ay leedahay xadiidkii saxiixa ahaa, markii uu sii dhimanaya naftu ay ka sii baxaysa, farta ayuu kor u taagay isagoo leh allaahumma fi rafiiqi alaclaa, allaahumma fi rafiiqi alaclaa, ilaahayow jamaca kore, ilaahayow jamaca kore, ilaahow kuwa igu dar, ayuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waaya inqaaliya wey waxasuna ulaa'ika rafiiq, ilaahay baa ammaaray, waxa uhi cid lala rafiiqo kuwaasaa wanaagsan. Dalika alfadlu min allah wakafaa billaahi caliima, kaasaa dheeraad ilaahay, dheeraad ilaahay. Macnaha qofka inuu halkaa ilaahay gaadhsiiyo, dee waxyaabaha lagu gaadhayana soo aragna ee, oo shardi waxaaba uga dhigay daacada ee, qofka fadligaa ilaahay uu siiyo, kaasaa ilaahay uun laga helaa. Ilaahayna waa og yahay cidda ehel u ah, wuu ogsoon yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii ilaahay rumeeya, khuduu qaata buu ilaahay xidrakum, feejignaantiina iyo digtoonidiina qaata. Caalamka waa la ysku hayaa eh, fanfiruu baxa thubaatin, idinkoo kooxa ah, aw infiruu baxa oo dagaalka u baxa, jamiican idinkoo culweyne ah. Labada siyoodba ka aad doonaysaan u baxo oo ha fadhiina. Wa inna minkum, waxaa idinka mida baa ilaahay uhi ummaddiinna islaamka ah, laman mid baa idinka mida ama qaar, la yubaxi'anna habsaamaya, ama dadkaba habsaaminayo la hadha oo dagaalka ka reebaya iyo wax iska celin. Fa in asaabatkum musiiba, hadday balaaya idinku dhacdo la idinka gacan sarreeyo, qaala wuxuu leeyahay intuu iska farfarxo, qad ancama allaahu calaya, aar ilaahaybaa aniga i nicmeeyey, ilaahaybaa ila jiray. Id alwaqti lam akun macahum, aanan noqonin iyaga macooda shahiidan mid weheliya, markaan iyaga raaci waaye colkaa jabay ee ilaahay iga reebay baan liibaanay. Walaa in asaabakum fadlu, hadduu idin asiibo macnaha ah heshaan fadli iyo dheeraad, min allaahi ilaahay xaggiisa ka ahaatay oo calankiinnu istaago oo cadowga jabisaan oo qaniimad heshaan, la yaquulanna markaa wuxuu odhanayaa, ayuu odhanayaa, kaan lam takun, iyada oo aan la moodo inaanay noqonin baynakum wa baynahu mawadda, iyadoo la moodo wax kalgacal iyo saaxiibtinimi inaanay idiin dhexaynin, hadal qallafsan wuxuu ku leeyahay isagoo idin karaahiyeysanaya, yaa laytani tolaaye ahay ah kuntu macahu, armaan raaco. Fa afuuza fawzan cadiiman, waan liibaani lahaa liibaan weyno, waxaa lagu sheekaysanaya lala farxayaan, dee ka qaybgalaa maxaa iga reebay, waa mid ducufa wey. Falyuqaatil fii sabiilillaahi buu ilaahay, falyuqaatil fii sabiilillaah, jihaadka ha ka dagaalameen, waa ku dagaalameen alladiina, kuwii yashruuna iibinayay, alxayaata addunyaa, nolosha adduunyada, bilaakhira, kuwa aakhira ku iibsanaya, macnaha aakhira qaadanaya, adduunye bixinaya. Waman yuqaatil fii sabiilillaah, jidka xaqa ahe ilaahay iyo jihaadka cidda ku dagaal gasha, fayuqtal, ee la dilo ee shahiida, aw yaqlib, ama cadowga ka adkaada, fasawfa hadhowta buu ilaahay yidhi, oo aakhira ama markuu geeriyoodo, nu'tiihi waxaanu siin doonaa buu ilaahay yidhi, ajran cadiima, abaalmarin aad u weyn ayaan u diyaariyay ku ogaada buu ilaahay yidhi. Marka aayaadkan waa aayaadkii ka waramayay awoodda dadka muslimiinta ay yeelanayaan caalamkan aynu ku noolay. Ciddii aan awood lahayn, haba xataa haddii ay istiqaamo leedahay oo ay tahay cid toosan, waxeeda waxba ka socon maaya. Cidda hadalkeeda la dhagaysanaya ama la tixgelinaya ama qowlkeedu soconayaa, ma aha adcafunaaska, ma aha dadka ducafada, laakiin waa dadka awoodda leh. Cidda awoodda leh mabda'eedu waa qaali, maalkeeduna waa qaali, jinsiyadeeduna waa qaali, waddankeeduna waa qaali. Awoodda askariga ah ee maadigaa weeye, ta iimaanigiina dee qofka muuminka ah markeeda horeba u dheerto. Qofka muuminka awoodda u weyn uu leeyahay waa iimaanka, kaydka u weyn uu leeyahay waa iimaanka.
iyadoo taa uu leeyahay haddana taa isku hadlayn maayo sidaa ilaahay uu guubaabinayo. Had walba wixii awood ciidan noqda ee ummadaha kale kaaga haybadaysanaya inay dadkan muslimiinta ahay diyaarsadaan oo iyagu ay noqdaan kol haddee ilaahay wakiil kaga yihiin caalamka, si dhulku iyo caalamku u hagaago oo nabadgelyadu iyo cadaaladdu ay uga xaqiijiyaan caalamka oo diinta ilaahay ay u kor noqoto, si hadafkaa weyne wanaagsan ay u socdaan u kor noqdo, ilaahay wuxuu doonayaa dadka muslixiinta inay awoodda qabtaan dadka mufsidiinta ana gacantooda laga saaro. Wa ilaa haddii aan sidaa la odhan oo dadka mufsidiinta ah ee dhulbiiska ah ee gaalnimo iyo macsiyo caalamka ku fasaadinaya haddii awoodda ay qabtaan, dhulka ilaahay iyo dadka ilaahay iyo diinta ilaahayba way fasahaadinayaan. Inna almuluka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adilla wakadalika yafcaluun. Suuratu naml saa ilaahay uu ku sheegay dadka aan diin haynin, aan xaq awooddoodu adeegay, marka ay siyaadada yeeshaan, ay meel soo galaan, awooddana yeeshaan, way fasahaadiyaan buu ilaahay, ciddii sharaf lahaydna way dulleeyaan. Wasadaqa Allah, ilaahay baa run sheegay. Waa taasoo maanta waynu arkaynaado caalamka sida loo kala xoog badan yahay ee loo kala awood badan yahay ayaa hadalka dadkuna u kala socon ogyahay. Lidaalik baa had iyo jeer al-umam al-mutaxida meeshan la yidhaahdo, ummadaha ku midoobay meeshan la yidhaahdo, dadka fiitooda lehi waa kuwee majliska majlisul amni la yidhaah, ama waa fiitoo buu leeyahay, de waa sida loo kala awood badan yahay, ilaa arrin kalama yaalo. Lidaalik baa arrimahooda iyaga lagagama hadlo, qaraarna lagama soo saara majlisul amniga. Qaraarka nambarkiisu intaa yahay ee Maraykanka ku saabsan baa sidaa iyo saas, ama Ingiriiska ku saabsan dee maqli maysid. Qaraaraadka cidda laga soo saaro ee laga wada tashado xaaladooda waa dadka ducafada ah ee itaalkoodu yaryahay, caalamka saddexaad iyo caalamka Islaamka iyo Filistiin iyo Ciraaq iyo Suudaan iyo dee dhulkaasu maad arkaysaa. Qaraarkii nambarkiisu intaa ahaa ayaa laga soo saaray, waa inay fuliyaan laguna fuliyaa, laakiin qaraar dadka awoodda leh ma arkays had iyo jeer, laana ummadaho iyagu gorgortan miiska abay ku dhammaystaanba markooda horeba waxooda. Marka tan ilaahay uu la doonayo ummadda Islaamka waa taa aynu maanta arkayna eh dee adduunyada lagu xuurtaysta ee lagu haysto tii oo xaqu adeegaysa la doonayo. Dadka muslimiinta hadday taa ka gaabiyaan ilaahay uu la doonayana dee ummada kala galaya oo adiga arkaya. Sidaa darteed ba aayaadkan jihaadka ilaahay ummaddu inay awood yeelato ayuu ku guubaabiyey. Markaasaa ilaahay wuxuu yiri ayuha alladhiina aamanuu, dadkii muuminiinta buu ilaahay yeedhaya, khuduu xidrakum, feejignaantii naqaat. Macnaha markaas had iyo jeer lagu leeyahay feejignow, dacol baa soo jahaysan weyn, waa laysaystaa, waana la isku maqan yahay. Lagdanka xadaaradahay ku odhanayaan iyagu markay kuleeyihin lagdan xadaaradood baa jira, ama xadaaradaha isciriiraya waxa weeyaanun islaam iyo gaala isaya. Lagdanka xadaaradaha haddii lagu raa yar tartanka xadaaradaha iyo gaala iyo islaam baa isaya wey. Marka sida loo feejignaanaya, wixii aad wax iskaga celin lahayd waa inaad la diyaarto, oo had walba dadka muslimiinta ah ay ka dhisan yihiin garaadka, ay ka dhisan yihiin aqoonta, ay ogsoon yihiin waxa la isku haysto, cududdooda milatari ee ciddii soo haweysan lahayd ay iskaga waabinayaan, iyaduna waa inay u meel taallaa oo aanay odhanin cid isma hayno, inagu dadka dee iska wada saaxiib baynu nahay. Marka xoolaheenna iyo dalkeenna iyo wuxuu dhan way iska aamin, wax saaxiib la yidhaahdaa ma jiree. Ilaahay baa ka warramaa, wuxuu ihi laa yarqubuuna fii mu'minin ilan walaa dhimma, koladaanu qofkii imaan lahayn qaraabo iyo ballantoona kuu tixgelin maaya baa ilaahay wey. Aya waqtin maalinta uu ku damco uu ayo umma ayuu dharbaaxi karaa. Khuduu xidrakum, sida feejignaanta loo qaadanayo daayaduhu iyagaa isfasiraya suuratul saynu ku arki doono Anfaal. Ilaahay baa waxa uu leeyahay waaciduu lahum mastatactum min quwatin wa min ribaadi lkhayli turhibuuna bihi caduwa allaahi wa caduwakum aakhariina min duunihim laa taclamuunahum allaahu yaclamuhum. Macnaha waxaad diyaarsataan dadka muslimiinta tababarkooda iyo hubka ay ku dagaalami lahaayeen iyo dhaqaalihii iyo gaadiidkii intoo dhan ba diyaarsada baa ilaahay u leeyahay. Khuduu xidrakum, waar feejignaada baa ilaahay u leeyahay, bustaha isku laabanina.
ilaahay dadkan abuuree yaqaanay baa sidaa uga waramaya. Markay jihaad noqoto, dadka muslimiinta inay diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda difaacaan, kolka ay noqoto amar ilaahay wuxuu ku siiyey inaanay dee soo kala harin. Kolkaasuu yidhi fanfiruu thubaatin aw infiruu jamiican. Thubaatku waa jamcu thuba, thubadu waa jamaaca iyo koox, idinkoo unug unug iyo kooxa ah. Waa colka sahanka ama gaadada ama kooban ee dhowrka boqola. Jamiican waa idinkoo col fara badana oo la og yahay oo guuraya. Labada siyoodba ku baxaba ilaahay. Dadku dee wuu kala duwan yahay, qofna cisi iyo sharaf iyo guul iyo gobanimo iyo horumar buu dadka ugu baaqaa, hamigiisuna wuu sarreeyaa, qofna waa qof daciifahoo liito oo iimaankiisu aanu jirinba ama qalbiga ka xanuunsanaya. Marka dabeedna nimanka munaafiqiinta ah iyo dabeecadooda ayaa halkan ilaahay uu kaga hadlay. Nabi maxamed bay ag joogeen calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka markay ag joogaan ee uu abaabulayo colka ee gaal lagu sii socdo, waxay ahaayeen dad bayr lahoo didsan oo gabasho bilaaba, gabashay bilaabi jireen, kollayba way hadhayaan. Haddaba marka ay hadhaan, sida ilaahay uu ku tilmaamay ee colkii deyn waa laba miduun, col baxay ama uu guulaysan ama uu jabi, waa labadaa miduun. Ama ila waa xolaha marba nin gacanta uu ku hayaa, ama waa laga gacan sarrayn doonaa ama uu gacan saray. Maalinta la ydhaha wallaahi muslimiintii way ku ciirtay, sidii Uxud iyo Xunayn iyo Mu'ta iyo dagaaladii nooca ahaa, waxa uu bilaabayaa barbaraadna iyo inuu farfarxo ayuu aad arrinkiisu ka dhigan yahay. Wuxuu ku faraxsan yahay inuu isagu iska joogu noolaaday, halkan ku baaqiya walaalihiina tageen, waa laga adkaaday. Maalinta la yidhaahdo iyadoo la faraxsan yahay oo la dabaal degaya oo arkayna oo gaal laga gacan sarreeyeyna, ahay ahay buu leeyahay, maxaa iga reebay? Wixiisuba waa intaaba. Qofkaasaasa ilaahay u qiimay subxaana. Waa dadkaasaa idinka mid ee bal kuwaas iyo idin saamaynine, bal kuwaa mawaaqiftoodana iska ogaada, sidaana dee ha u fikirina waa si liidata eh. Laakiin qofku waxna ha iska celiya dee dhimashana ha u bareedho, hadduu dhintana ballantana ilaahay u siiyey inuu meel u diyaariyo ku casuumayo, hadduu noolaadana cisi buu helay. Wa inna minkum laman layubadian, ibtaa iyo tabtiu waxa weeyaan mid wax hakinaya, mid wax habsaaminaya, ama isaguna hadhaya oo colka ka midhiiqinaya, ka siibanaya. Kaasaa idinka mida ku talagala, kaasaa ka mid ahaa. Laakiin hadday wadacaynka noqoto ka war berigaa wuxuuna la yidhi kaasaa idinka mid ahaa, laakiin waxa nasiib darro ah haday wada nooca noqoto oo gadigeediba ay wada midhiiqisee kala siibato, taasaa ayaan daraa. Fain asaabatkum musiibatun, hadday musiiba idinku dhacdo wax idin soo gaadhaan, qaala qad ancama allahu calay, ilaahay baa ii nicmeeyey, id lam akun macahum shahiidan, mar haddaan xaadiri waaye halkaa, kol haddaan halkaa ka joogay dabisku tuurnimada ahayd ee dadku ku leedeen oon anigu iska hadhay, wallahi waa fiican yarin. Laakiin ilaahay iga reebay ayuu leeyahay, walain asaabakum fadlun min allah, fadli ilaahay hataa heshaan, waa fadli ilaahay. Oo fadligaas wuxuu noqonayaa guulaysi ay dadka muslimiinta guulaysteen, wuxuu noqonayaa iyagoo cadowga gacan sarreeyay, wuxuu noqonayaa iyaga oo gariimo iyo adduun helay iyo dal ay xoreeyeen oo cadowgu leeyahay. Sidaasay tahay oo dee labadu marna waa musiibo marna waa fadli. La yaquulanna wuxuu leeyahay, muxuu odhanayaa qowlkiisi waa kan, yaa laytanii kuntu macahum fa afuuza fawzan cadiiman, yaa laytanii tolaaye buu leeyahay, waaba bar odhanaya, aar hooggayga eh kuntu macahum, aar maxaan u raaci waayey, fa afuuza fawzan cadiiman, waan liibaani lahaa, darajaan heli lahaa, waan dallici lahaa, waan layamaani lahaa, guul baan heli lahaa, qaniimad baan heli lahaa, waxaasuu leeyahay. ila waxa weeye fawskiisu yahay, fawska munaafiqu waa adduunye la helo. Marka intani waa jumlo soo kala dhex gashay. Marka uu hadalkaa leeyahay iskuma kiin tirinayo, guushaa guulaysateen isaga guuluma aha mar hadduu idinka hadhay, ka allam takun waxaba la moodaa iyadoonay ahaaninba baynakum wa baynahu, idinka iyo isaga inaanay idiin dhexayninba mawaddatun wax kalgacal iyo naxariis iyo xigtanimo ah.
markuu hadalkan leeyahay hadal cadaawadeed wey, taasaa ilaahay odhanaya. Dadka waxa tol ah, waxa xigta, waxa gacal ah, ciddii isku hadafiya diin iyo iska ujeeda ayuunbaa tol ah, waa rasmiya. Saasaa ilaahay buu kaga waramay subxaana. Marka halkan ilaahay waxa uu xusay qofka muslimka ah had iyo jeer marka uu mathal ay cadawisayaan ee jihaad shayga la yidhaahdo uu ku jiro, waxa uu isagu go-aankiisu yahay inuu helo ixtal xusnayayn, laba wanaag badan midkoodu, labadaasaa ilaahay ugu bushaaray, labadaasaa ilaahay ugu bushaaray ixtal xusnayayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid Bukhaari iyo Muslim ku sugan waxa uu yidhi, takafala Allahu lilmujaahidi fii sabiili, qofka xaqu dirirka ah ee jihaadka ku jira waxa ilaahay uu u yaboohay u xilqaaday isagu, in tawaffaahu an yudkhilahu aljanna, haddii uu shahiido inuu jannada geeyo, aw yurjicahu ilaa maskani alladii kharaja minhu bimaa naala min ajrin aw ghaniima, ama haddii aanu shahiidinna inuu ku soo celiyo gurigiisii isagoo qaniimad iyo haj ajri helay. Odeshaadans mar walba isagu wuu buuxaa. Marka hadafka noocana ayuu ku socdaa qofka muslimka ah. Sidaa daraaddeed baa shay dhimasho la yidhaahdo aanu ka baqanayn. Qofka gaalka ahina wuxuu doonayaa inuu diriru dagaalamu ka daahiro oo uu tago goobta la isku helo lagu dhimanayo, laakiin uu noolaado si uu helo darajo, si uu helo mushahar badan, si uu helo tacliin. Ummadaha imika gaaladu ay soo dagaal galiyaan intooda faraha badan, dee waa looma ooyaan la soo ururiyeyo, waxa lagu soo ururiyey adigu haddaad laba sano ka soo dagaalanto mithal Ciraaq oo kale, waxaanu kaa bixinaynaa afarta sano jaamacadda ayay wasaaradda gaashaanigu la soo saxeexanaysa, afartaa sanaad iska leeda, labadaa sano laakiin soo dagaalan, taasaa keenaysa. Dee markuu meesha yimaado jaamacad afar sanaana uu doonayo, holocaana uu soo dhex gala ka war, siday isugu qabanaysa inuu noolaado oo tacliin iyo mustaqbalna uu helo, yaa u damaanad qaaday halkanna uu soo xaadiro, dabeetana wuxuu bilaabayaa siduu u noolaan lahaa una dagaalami lahaa, lafiyo dowraan warwareeg badan iyo baqo badan iyo dabakariixiyo iyo in la dirqiyo waa inuu sameeyaa. Lidaalik baa la tilmaamaa dadka daraasadda sameeya u dhabagalay, dadka meesha ay keeneen in fara badan oo ka mid ah in dadka tahriibaa ka lacagaysteen, sida dadkan doonyaha loogu guray meelaha lacagta looga qaado, ayaa Turkiga iyo ummadaha xaggaasa la jaarkii iyaguna askartaasay tahriibiyaan oo ay dhuumasho ku saaraan oo wadamadoodii ay u dhoofiyaan lacagna ka qaataan. Ilaa waxa uu doonayaa inuu halkii uu ka yimi ku noqdo waaye, waa arrin cajiib weeye. Marka farqigaasaa u dhexeeya labada qof markay isbarbar yimaadaan isma waajihi karayaan. Falyuqaatil fii sabiilillaahi buu lahay, jihaad ka galeen alladiina yashruuna alxayaata dunya bilaakhira, kuwa aakhira ku iibsanaya, kuwa adduunyada aakhira ku iibsanaya ee adduunyada bixinaya nafiya maalma, yaan bahashaa u dhimanaynine ku iibsaday jannada ilaahay. Waman yuqaatil fii sabiilillaahi fayuqtal aw yaqlib, qofka intuu jihaadka galo ama la dilo ama guulaysta, haddii laga adkaadana la dil oo u shahiiday, hadduu isagu dee wax dil u guulaystana waa yaqlib. Fasawfa nutiihi ajran caziima, laba jeeraba ajri adduunye iyo mid aakhira labada buu helaya. Bushaaradaasaa ilaahay uu siiyay awliyadiisa. Ummaddii baa ilaahay uu la hadlayay haddaba islaamka ahay. Marka aayaadkan jihaadka ilaahay ummadda la hadlayo kuma eega nabiga iyo asxaabta. Haddii cahdiga aayaadku ay soo degeen ee kitaabku waa kitaab muxkama, ilaa an yarith allahu alarda waman calayha, inta adduunyadu ay joogto ummaduhu ay joogaan muslimiintu, waa kitaab la hadlaya had walba dadka nool, kitaab nool oo dadka nool la hadlaya wey, ilaahay uu soo dejiyey basharka had walba jooga isaga ka tala qaadanay. Cibaadadan jihaadka la yidhaahday qaaliga dirwatu sanaam alislaam, kurus ammaanka islaamku u bixiyey jihaadka nabigu, ummaddii baa ilaahay ula hadla. Wuxuu halkan ku xusayaa sababo ay u jihaadi karaan oo ku kallifi kara inay cadowga la dagaalamaan inay yaalaan meesha. Sababii baa ilaahay u tirinaya, sababo aan dadka muslimiinta uba fadhiisan karinba, way waajib ku tahay inay wax iska celiyaan. Halkaasaa ilaahay uhi wamaa lakum, oo maxaa idinku dhacay, laa tuqaatiluuna fii sabiilillaah, ee aydaan u
إلهي جدكيس حقايا دينتا ugu dagaalamayn iyo wal mustadcafiina kuwa la tamar daraystay ee la tunjilicsaday kuwaas oo min arrijaali raga wanisaa'i dumara walwildaani caruur yaryara dadkaana iyada oo la daciifsaday oo dhulka lala dhacay maxaa u dagaalami laadi alladiina dadkaasoo yaquuluuna odhanaya rabbanaa ilaahayagiyow akhrijnaa ilaahow naga saar min haadihi alqaryati magaaladan ilaahow magaaladan cadowgu nagu ciqaabayo ilaahayow naga saar bay leeyihin aldaalimi ahluha ee cidda joogtaa daalimiyihiin ilaahayow tan naga saar una badbaadi iyadoo ducafadii sidaa ku ducaysanayso waxay leeyihiin wajcal lanaa ilaahayow noo yeel min ladunka agtaada waxaad naga siisaa weliyan cid garabah garab noo noqotoona taageerta wajcal lanaa ilaahay waxaad na siisaa ood noo yeeshaa min ladunka agtaada nasiiran wax noo hiiliya wax noo hiiliya ma hayne alladiina aamanuu buu ilaahay yidhi dadka ilaahay rumeeyey ee iimaan lihi yuqaatiluuna fii sabiili illaah waxay ku dagaalamaan un jid xaq ah dariiq xaqa unbay ku dagaalamaan iyo diin ilaahay koryeelideed waalladiina kafaruu kuwa gaalada ahina yuqaatiluuna waxay ku dagaalamaan fii sabiili aaquut jidka shaydaanka ayay ku dagaalamaan faqaatiluu la dagaalama baa ilaahay uu leeyahay isagoo ummadda la hadlaya muslimiinta ah awliyaa ashaydaan kuwa shaydaanka gacalka la ah ee garabka u ah u hiilinaya la dagaalama buu inna kayda shaydaan shaydaanka shirqoolkiisii kaana daciifaa wuxuu ahaaday mid tamar daran oo aan dhaqaaqaynin hau baqina buu ilaahay yidhi kaydku waa badan laakiin waa daciif bal guubaabada ilaahay dadkiisii buu la hadlayaaoo markaasuu kicin iyo abaabul buu ku sameeyey dadkii iimaanka lahaa isaga ka tala qaadanaya waxa uu had iyo jeer ilaahay addoommaha faraana waa wax la hubo in horumarkooda uu ku jiro wax horumarkooda uu ku jiro wey walow naftu haba diiddo ha ka soo taagnaato walow shayga la leeyahay waajaha haba cuslaado laakiin ilaahay taasuu faray waxa aayaddan ay noo sheegtay sababaha loo jihaadayo iyo hadafka loo jihaadayo laba arrimood oo ka mid ah asbaabta jihaadka keenaysa laba ka mid ah mid waxa weeye fii sabiilillaah diinta ilaahay koryeelideeda nabigaa la su-aalay calayhi salaatu wasalaam dadku aad iyo jeer markay dagaalamayaan waxyaabo kala duwan bay u dagaalamaan dagaalada caalamku ay u dhacaan baa nabiga la yidhi mid wuxuu dagaalamayaa maal mid wuxuu dagaalamayaa liyuraa makaanatu si darajo mustawihiisa loo arka iyo geesinimadiisa midi waxa uu dagaalamayaa xamiya iyo qabyaalad balkeedaa jihaad ku jira baa lay nebigu wuu soo koobaya waxa uu ihi man qaatala litakuuna kalimat ullaahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiilillaah qofka kelmadda ilaahay inaanay dhul dhicin oo ay kor noqoto diinta ilaahay tasaraysa ee caalamiga ah inay noqoto qofka u dagaalamayaa jihaad ku jira buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam marka haddii jawaamiculkelim baa nabiga la siiyey kelmado koob kooban oo macno ballaadhan hadduu odhan lahaa kaasi kuma jiro jihaadka kaasina kuma jiro kaasina kuma jiro kaasina kuma jiro way fara badanayaa waxaan jihaadka ku jirin wuu fara badan yahay qaar ka midana waada la weydiiyey laakiin dhinacay gaabnayd yaan laba weydiinayne ayuu ka abbaaray waa xikmadda ilaahay uu nabiga siiyey calayhi salaatu wasalaam war waxaa kaloo dhan iska dhaafoo ka diin ilaahay u dagaalama iyo inay kor noqoto ayuunbaa jihaad ku jira buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam waxaa kaloo dadku ay adduunyada isweydaarsanayaan ka soo gudubo xaqu inuu sarreeyo cidda u dagaalamaysa wey marka wamaa lakum laa tuqaatiluuna fii sabiilillaah waa taa weye waxaa sababaha ka mid ah dadka muslimiinta ah hadday rag yihiin iyo hadday dumar yihiinba ciddii laga xoog bata ee gaalada gardarada ugu soo duusha ay ka xoog badato in loo hiiliyo marka aayaddani waxay ku soo degtay dadkii muslimiinta madiine jooga iyadoo lala hadlayo oo la leeyahay u hiiliya dadka jooga maka maka ninkii isqaadi karayayna uu ka soo qaxay masaafada intaa leega madiine u qaxay u hijrooday dadka qaarkooda waxaa jira aan jidna garanaynin gaadiidna haysanin isqaadi karaynin dhaqaalena haysan mustadcafiin ayaa la odhan jiray mustadcafiina fii maka dad iska tamar daran oo maka joogay ahayn iimaankoodiina ku adkaystay cadowguna dadkaa qaxay cadhada uu qabo kuwan unbuu kula dhici jiray
way bukaasi jireen, siyaabo kala duwan bay u ciqaabi jireen. Lidaalik baa cabdullaahi ibnu cabbaas radiyallaahu canhumaa waxa uu leeyahay, aniga iyo hooyadayba mustadcafiintaasaanu ka mid ahay, oo annagoo islaama ayaa halkaa nalaga helay, buu yidhi maka. Kuwan aayaddu sheegayso ee ilaahay ummadda uu ku canaantay, uuri maxaa ugu gurman weydeen, kuwaasaa baan ku jiray, buu yidhi aniga laftayda ilaa uu yaraayo. Way aayaddu markaa kuwaasay ku soo degtay. Laakiin had wal oo caalamka la joogaba, waqti wal iyo meel walba, tan waa la helayaa. Markaad hoos u eegto eed hareerahaaga eegta, hadday kugu dhowdahay iyo hadday kaa dheer tahayba, cid aayadda lagu fasirayo ay qabsanayso mar walba way jiraan. Kii la canaananayna wuu joogaa, kii mustadcafka ahaana wuu jiraa. Wa khayru shaahid, waxaynu arkaynaa hareereenna waxa ka dhacaya, iyo gaalkii oo wax dilaya oo ciraya dhulba dadkii muslimiinta ka duqaynaya, in inta kalena ay leeyihin may anagu annaga xaggayga maaha oo annaga nolama jeedo, annagu gaalkaabaanu saaxiib nahay, kaasi marna xaggayga soo eegi maayo. Qolo waliba saasay leedahay, halka aynu joogno iyo halka dadka kale muslimiinta joogaanba, may anagu kuwa ma nihin un boodhanaya. Dabeetana kaa marka uu waddada ka duwana, isagu soo dul dhiganaya, isagaasi soo dul dhiganaya. Saas waa musalsalka, waa wankii cadaa iyo kii madooba. Haddii cadaawo lagu quusto, dee madoobana wuu daba taagan yahay. Waay taas waa ciddan la canaananayana mar walba way joogtaa, cidda lagu canaananaya mustadcafkiina way taagantay. Waa idaacadii baynu ka dhagaysanaynaa, oo tiifiyadii baynu ka arkaynaa, dadkii muslimiinta ahaa ee walaalaheen ahaa b m ku jiraya, oo diyaaraduhu duqaynayaan, oo weliba tirakoobkoodiina laga baacamushtaraynaya, maanta intaasaa dhintay, maanta intaasaa dhintay, maanta intaasaa dhintay. Had walba waa la heli karayaa. Marka saa darteed waa waajib saaran dadka muslimiinta ah, kolka dhibaatadan oo kale ay timaado, ahdaafta loo jihaadaya ee loo dagaalamaya tanina ka mid tahay fii sabiilillaah walmustadcafiin. iyaduna waxay ka dhigan tahay wamaa lakum laa tuqaatiluuna fil mustadcafiina fii sabiilillaahi, maxaa ugu dagaalami weydeen? wa fii lmustadcafiin wa fii nusrati lmustadcafiin wa fii faki lmustadcafiin. Mustadcafiinta inaa u hiilisaan la helay, ee sidan u qaylaya, ee sidan u cabanaya, maxaa idinku dhacay baa ilaahay uu leeyay. Waa canaan ilaahay uu soo jeediyey, walaakin man yujiib. Waxaa saddexaad ahdaafta ka mid ah dee fitnada baahda in lagu hakiyo jihaadka, sida ilaahay aayaadka kala duwan marar badan uu soo celiyey, waqaatiluhum xataa laa takuuna fitna wayakuuna addiinu lilaah wayakuuna addiinu kulluhu lilaah, sida labada aayad oo tilmaamaya. Fitnada iyo ifsaadka iyo diin la-aanta, ilaa mar walba gaal meel uu maraya waa macatab kudir, macatab kudir wey meel uu marayaba. Marka fitnadaa dadka muslimiinta diintooda laga fitna, ilaa waxaa fitno weyna haddii gaalku uu xoog bato, dad badan baaba ugu horeynba diinta ka sii tegayaba, kaasi adkaan u adkaaday daraaddeed. Dadka muslimkaee diin iyo xaq wadaa markay adkaadaanna, dad badan baaba iska soo islaamayaba. Waa iska macruuf aho hadba ciddii guulaysata in dadka dabeecad ay u tahay inay iska dugsadaan ayaa iska macruufa. Marka saasaa ilaahay ummaddan uu la hadlay subxaanahu wa tacaala, isagoon sheegayn eg qolo lama magacaabin. Waqtigaa aayaadku hadday ku soo degeen reer maka, nebigu waabuu magacaabayay oo wuu hiilinayo, allaahumma anjil waliid ibnu lwaliid wa salamat ibnu cayaash walmustadcafiina min almuslimiina walmu'miniin, aw calaa macna xadiid. Wuu magacaabayaba ilaahayow, dadka aayaddu ay sheegteen mustadcafiinta sida waliid iyo salama iyo dadka mustadcafiinta ilaahay u hiili ayuu lahaa, laakiin aayadda ilaahay muu magacaabin. Ee waxaa qaydkun baa la doonaya inuu meesha yaala, tilmaanta had waloo la helo iyo cid waloo laga helo iyo meel waloo laga heloba, si nasku uu shaqeeyo, qoladaa la magacaabay aanu ugu koobnaanin, tilmaanta waa taa weyn. Marka saddexda hadafba ahdaafta ugu waaweyn ka mida fii sabiilillaah, diinta ilaahay si ay kor u noqoto, fitnada si loo horjoogsado, mustadcafiinta si loogu hiliyo weye. Walmustadcafiina min alrijaali waalnisaa'i waalwildaan, waa dad la harawsaday, la tamar daraystay, lagu tumanayo, oo dadkii walaalahooda ahaa ee ag joogay, ama maamul ha ahaadeen ama shacbi ha ahaadeen, kelmaddii ay odhan kari laayiin, ka yidhaahdana laba qabsanayaba, ka yidhaahda laftiisa baaba la qabsanayaaba, oo la odhanaya ama wuu ku xidhan yahay ama kaanu saaxiibka nahay buu ka soo horjeedaa. Waa cudurrada dhacay wey, iyo qalbiga tawafay bay ka mid tahay, qalbiga tawafay ayay ka mid tahay. Yaquuluuna rabbanaa akhrijnaa, ilaahayow naga saar bay leeyihin, waddada calaancalayo tamar daran,
من هذه القرية الظالم أهلها مجالاً وحشوغا أي ظالمين تيهين مجالاً تتكتشوغا أي ظالمين تيهين وحنو هيليون نبت بادية آن ولانا إله يولان الله سعط واجعل لنا من لدنك وليا إله يوحكا قولي نصيه ولي وعيدنا قلت قالنا واجعل لنا من لدنك نصيرا وحنو هيليا ساسيكو عالان عليا وذلك كان حاوه هيليون ويدين باي لهاي والعالم كلنا مركز ساسا إلى هاي ومضى الله اللي عام هانا وحاو تلمامي هدية جير مركز دقال نقوت إنك عن لقاضه هو لا استعماله نفيا مال بحان قف ميش يدي بكو بحنايا أو كو دقال ميا قفنا مال ولا أنبرايا ودي سينو بحيو الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله دتك مؤمنين تي جهاد في سبيل الله دين إلهي نوهي ليان بكو دقالما أو نفتو دو أي كوب حلا أو هل كي وناك سنيد لديك يبي دقال والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت قف كان إيمان لها إن طاغوت وددي بكو دقالما طاغوت هراي نوصو شاقنا والشيطان يعد كتلقى دين تي إلهي كورنو قنيس كسو هرچيدة بربورين يسيب أنبد بادينين فقاتلوا أولياء الشيطان سدا إلى هيبة وحص فقاتلوا أولياء الطاغوت مورا لكن يحرف فقاتلوا أولياء الشيطان قال يا إسلامي قال يا ها هذا معناه أم بني آدم ها هذا أم الشيطان ها هذا مرهدي ومفسد الأرض يا هاي ولولك إلى هاي وفسادين يا الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيف أنا جبابة إلى هاي ومدصين يا وحلي إنك استبع كيد كود وبدني مؤامرات دو دوي بلانتا استراتيجية دي تخطيط كأي سمين يامو بلانيا وكو علماء المسلمين مرر بلان حسا تدك مسلمين تأشر قول كالله سمائيو يا تخطيط كاللورد ديغا هاتي ومدا كاللورد ديغي لها عالم كوي كبابي لها شر قول كمسلمين تاللورد ديغو يا سيدا اللولاد ديغا لمي سيدا اللي سيقو تاغو ومد كستو اللي سيقو تاغ عالم كوي كدبر قوي جرت لما أرك جرينة ولا وايج لكن كواني إلهي أو قرب تاغن بيكو جوغا هي اللي ماتك إلهي بيكو جوغا وعيابا كل أرح جبكا كوكينا أي كم تهاي قالتو استراتيجية ده استعمالان بي كم تهاي مروال أو أي دونا يعني نقعان ساران دادك مسلمين تعالى ورطوح إيجا كسما يستان شابوك شابوك بي كسما يستان أي كو قراعان قاريجا ماملاء ملاح شاقان أي أي دبتة أجين هذه شعر الصهر كع هذا تاريخ الإسلام يدبو آخره مركي نمن كي من جوليس كلورنج رأى متى تار أي قبسنا ين خلافة ضد كمسلمين تاء أما ضد كمسلمين تاء دولة دو ذي بابين ين بغداد كشرتي هذا قارون بهر كعي هذا قارون بأوهيل نيا مسلمينها قارون بهذا مركي أي ضد كمسلمين تاء لبا مليون وقف كدلين يجا وسير رأون نقضي يبرا صعبه وحسو جرايب هيدين اي نوعا استعمالان اندلس هي اسبين مركي لبابين اي دادك مسلمين تاع ايادنا قارون با سوهر كعيي دابتنا كوا لغو هبسنية هدنا والا سو سيقيي كوا كلا لغو هبسنية كي او دنبايي مركو سوهر اينا والا سي افو فايساقنا ساسا دريقة هذه جار استراتيجية ده استعمالان اي امي كانا اينو اركين دولد معترف كا مركو روي معترف بالا سوهران ايه dabeetana hadana way taal daran tahay xoog bay u baahan tahay hadana marka ay xoogaysato waxa la leeyahay wadada looga bayro wax dhimanaya iyo wax kala toona lama soo qaadi karay alam tarada ilaha ulimiyana arkaynin ila ladina ku qiil allahum lagu yiri kufu aydiyakum gacmihiina haysta waxba ha dagaalamina wa aqimu salata salada oo gabaalay wa atu zakata zakata bihiya فلما كتب عليهم القتال مركي جهاد كلاغو واجبيه اذا وهم سو مرتدو سو بخداي كلكيبا فريق منهم قال ايغا كميده يخشون الناس ايغو غالده كعبسنيا كخشيه الله سيده الهي لوغا عبسده مؤمنين توغا عبسدان او اشد خشيه اما سيكسي بربا قال كود بعذر خاص كو دحاي فلينيمدي وي سي بدسدين او قالو waxay raadeen ربنا اله يغيو لما كتبت علينا القتال ومحاد جهاتك النوغو واجبس لولا أخرتنا ماد نوير كاليسي إلى أجل قريب إنتي مداه بل إن مداه ماد نقد دبلك تيو نقول دب بذنيها قلوا حاتنا هذا نبي محمد أود جوابه متاع الدنيا قليل
raaxada adduunyaduba way koobantay, ee u waalateen. Waalaakhiratu aakhirina khayrun, way u wanaag badan tahay, liman ittaqaa, cidda ilaahay ka cabsata. Walaa tudlamuuna, laydinka qaadi maayo, laydinkaga gardaroon maayo, fatiilan qadra alfatiil, liidkaa yara xabada timira jeexeeda ku jira wax la eg laydinka qaadi maayo. Aynamaa takuunuu, meel kasta oo joogtaanba kuwiinaa warwarayow, yudrikkum almowt, malagu wuu idin soo gaari, idindaba socdaa. Walow kuntum aa ahaateen buu ilaahay yidhi, fii buruujin, qalcado, mushayadatin, la adkeeyey, qalcad la adkeeyeyba aa gashe. Sidaasaa ilaahay yidhi subxaanahu. Waaye aayaadku waxa ay ku soo degeen niman laabta garaaci jiray oo faani jiray oo munaafiqiin ahaa ayay ku soo degeen, oo maaragtay odhan jiray jihaadka haddii la waajibin lahaa war dadkii waa la dhibay, afki kaa shahaadanayaan, muslimka israacinayaan, waxay iska dhigayaan inay kasii dheeraynayaanba, oo ay baradheer yihiin dadka muslimiinta ah, waana munaafiq afka kaa shahaadanaya. Markaasaa waxa uu leeyahay, nimankana wayna dhibeene, war maa dagaal aynagu waajibiyaan iska celine, soon iyo salaad iyo seko ayuunbaaba laynoogu egeeyey arrinkii, meeshani layna faraaday ahayd jihaad, casharayn u dhigi lahay nimankaa gaalada ah, jihaadka laftiisii baaba yimidba oo la waajibiyeyba. Markaasay dabeetana bartiraynta bilaabeen, hadalkan isweydaarsana talantaaliga fulaynimada faraha badan ina ay ka muuqato ayay bilaabeen, ilaa ilaahay caalamka kore uu ka soo fashiliyey, oo hadalladay ku dhawaaqayeen uu qur-aankiisa kariimka ku soo qoray. Marka erayadani cidday ka soo yeedhayaan muxaqiqiinta mufasiriintu waxay u badan yihiin dadka munaafiqiinta inay yihiin, laakiin riwaayooyinka odhanaya rag bay ka mid ahaa berigii hore maka joogay oo asxaabta ahaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo uu ka mid yahay, oo markii dambe dabeed jihaadka la waajibiyey haddana yar meeraystay, munaasib kuma aha. Ay Cabdiraxmaan ibnu Cawf radiyallahu canhu, dee waa la garanayaa iyo darajada uu jihaadka ka taagnaa, raggii hadalkani uu ka soo fuli lahaa ama ictiraad cala Allah sidaan ilaahay uga hor iman lahaa ma aha isagu, maaha. Waaye sidaasay yidhaahdeen, haddana sidana yidhaahdeen, waa qofkii oo markii hore dadka isu tusaya waxaanu ahayn, qad waqaca fi shirk, waxa uu ku dhacay waxa la yidhaahdo istusnimada iyo ismaqashiinta ayuu ku dhacay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam markuu ummaddan u digaya waxa uu ihi, inna akhwafa maa akhaafu calaykum ashirku alasghar, qaalu wama huwa yaa rasuula allah, qaala asumcatu waariyaa, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam, waxaan idinka cabsanayaa gaalnimada yarbu, maxay tahay markii uu ay weydiiyeenna wuxuu ihi, waa istusnimada iyo isbaqashiinta. Marka kuwani kii weynaaba bay ku dhaceen maratay hadalladani kasoo fuleen. Waaye miyaanad ku arkayn oonad la yaabayn, dee wax lala yaaba, nin weynoo wixii uu shalay lahaa haddana weydaartay, oo iswaafaqi waayo qowlkiisii iyo ficilkiisii. aayaddii kale isku macnayn, wayaquulu aladiina aamanuu lawlaa nuzilat suura faidaa unzilat suuratu muxkama wadukira fiiha alqitaal ra'ayta aladiina fii quluubihim marad yanduruuna ilayka nadara almaqshiyi calayhi min almowt. Mar alla marka suurad jihaadka ka warraysa muxkama la soo dejiyo, kuwa qalbiga ka xanuunsanaya waxaad arkaysaa inay ku soo eegayaan, nadara almaqshiyi calayhi min almowt, qofka sakaraadku hayo siduu ku eego kale, qofka sakaraadku hayo indhihiisu way taligayn isagoo ku eegayaanu ku arkayn, meel kaashishay isu eegaya. Marka munaafiqu bayr buu leeyahay, wuu diidsan yahay, wuu diidsan yahay, qalbigiisu ma joogo, waa maqale jooge, muuqaalkaasaa ilaahay uu ka bixiyey. Halkana waa sidoo kale hadalladana ka soo daadanaya waqtigaa isaga. Waxaa haddaba ilaahay uu ku eedeeyey munaafiqiinta, kow, marka u horeysa inay ka soo horjeedsadeen jihaadkii, horta marka hore way faaneen, marka labaad jihaadkan waajibkaabay ka soo horjeedsadeen oo ay karaahaysteen, oo ilaahay waxaabay ku yidhaahdeen, lima katabta calayna alqitaal, maxaad jihaadka ilaahay uu nagu waajibistay. Sidaasaaba ka soo yeedhayba waa mid. Marka labaad, yakhshawna annaasa ka khashyati illaahi aw ashadda khashya, gaaladii bay uga baqdeen sida ilaahay looga baqdee muuminiinta uga baqdaan, iyo si kasii badanba. Muuminku ilaahay unbuu ka baqdaa kani, laakiin gaal buu ka baqday sida ilaahay looga baqiya si kasii badan.
midda saddexaad adduunya jacayl baa ku dhacay. Waxaynu ka fahmaynaa qul mataacu dunya qaliil, adduunyada ay u doonayaan inay ku waaraan ayaa ilaahay yidhi haddaway yarta meel lagu waari kara ma. Midda afraad ee nimankan kaliftee waxa weeye karaahiyatulmowt, geeri nacayb. Taana ilaahay uga jawaaba waxa uu yidhi innamaa takuunu yudrikum lmowt, hataa meel kastoo gashaanba uu idindaba taagan. Afartii arrimoodba ee ilaahay uu ku fadeexadayeyba waa afarta arrimooda muslimiinta aynu maanta ku arkayno. Afartaa arrimoodba waynu ku arkaynaa. Jihaad marka la soo qaado magaca jiimka qaar baa johorada sii dhigayaba, ka soo hadal qaaday u bixiyeenba jihaadi laftiisa ayay u bixiyeen. Macnaha ka'annamaa liiska laga tiray oo dabeetana la yidhi eraygaasi soo noqnoqodkiisa manaahijta waxbarashada laftigooda ha laga tiro. Gaalkuna wuu inagu seeganayaa innagana xukunkeennu khatar ku yahay inaga joojiya. Lima katabta calayna alqitaal bay taagay. yakhshawna annaasa ka khashyati illaahi aw ashadda khashya, maxaa aamusiye dadka, waxa aamusiye ee qarannimo jebiye ee gobannimo darre ku riday dawa cabsi. asaabahum alwahan. midda saddexaad sa aayadda aynu ilaahay uu kaga warramay xubu dunya, mid waliba wuxuu leeyahay kursigaaga iyo maalkaaga iyo madaxtinimadaada iyo kada wa kada wa kada, iska haysa adigu, adiga wuu kaa joogayaa, waxana way kuu jirayaan iyo geeri nacay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam cudurka ummaddan ku dhacaya marka sii warramaya waxa uu lahaa, ummaduhu aakhiru samaanka gaalada way isugu kii yeedhanayaan si ay idiin halqafaan idiin cunaan, sidaa dadka raashinka cunaya isugu soo ururaan. asxaabtu waxay yidhaha oo sidaana looma geli jirin bay ka dhiganta, waxay yidhaahdeen oo miyaanu yarnay maalintaa, miyaanu yaraanay, maya maydaan yaraanina waa badan tihiine, waxa aa la mid tihiin daadka xumbada daadkoo kale, xumbada daadka een waxba anficin ayaa la mid tihiin. asaabakum lwahan, waxaa idinku dhacay cudurka ama xanuunka wahanka la yidhaah. wahankiibuu fasirayaa xubu dunya wa karaahiyatu lmowt, waa adduunya jacayl iyo geeri nacayl. markay taasi timaado, adduunyadii uu qofku jeclaana wuu waayaya, kuu ka baqayaa ka maroojinaya, geeriduu ka cararayayna si xun bay ugu dhacaysa, si xun ayay ugu dhacaysa. marka waa inta aayaddani ay ka warramayso rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam xadiidkiisa ku fasiraya. alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum, gacmaha haysta baa layidhi, waa waqtigaan jihaadka la waajibinin, lianna aljihaada kaana awalan mamnuucan uma maduunan uma mafruudan, ilaa marxaladuu jihaadku maray, markii hore mamnuuc buu ahaa. intii dadka muslimiinta cududoodu adkaanaysay, muslimiintu badanayeen, ay helayeen meel ay isku urursadaan oo saldhigoo madiina, intii ka horeysay mamnuuc buu ahaa. kufuu aydiyakum baa lala, gacmihiina haysta, salaada ooga, sakada bixiya. sakadana waxaad ka arkaysaa halkaa waqti hore asalkeedu inuu waajib ahaa. falamaa kutiba calayhim alqitaal idaa fariiqun minhum, markiiba waxa soo baxday dadku iskuma jiree qayb ka midii, yakhshawna annaasa ka khashyati illaahi aw ashadda khashya, ilaahay bay ka cabsanayaan. waxay ka cabsanayaan annaas, dadkay ka cabsanayaan, dad oo dhan maaha, laakiin waa dadka laysaya gaalada, sida ilaahay looga cabsado iyo si ka badan. laabilaba ulaabaa laydhaa qofku, imaa inuu ilaahay ka cabsado. hadduu ilaahay ka cabsan waana mid kale uu ka cabsadaa, unba halkii cabsi unbaa galaysa, cabsida khaanad baa u bannaan. marka tii ilaahay hadday ka maqnaato, tu kale ayunbaa caburinaysao dee buuxinaysa, waa xaqiiqo jirta. wa qaaluu rabbanaa lima katabta calayna alqitaal, ilaahayow maxaad dagaalkaa noogu waajibisay, war maxaa jihaadkaa loo helay? jihaadkaasi waa adagi, lawlaa akhartanaa ilaa ajalin qariib, maad xoogaa naga dib dhigtid, maad naga daysid, maad naga riixdi intaanu adduunyada joogno. qul mataacu dunyaa qaliil, mataacu dunyaa qaliil, maalmaha meeshan la joogo inuu qof gobonnimo ku joogo mooyaane maba dheeraba. waxa uu lahaa xasanulbashr, zaahidkaa weyn, waa taabicigaa jaliilka ah, ayaa waxa uu leeyahay qofka adduunyada joogaa waxa uu ka dhigan yahay buu yidhi qofka riyooday oo kale, ee ku riyooday wax uu jecel yahay. waxaad jeceshahay haddaad ku riyooto, wuxuuna soo boodaa un adigoon hayninba wixii aad jeclay, noocaasuu ka dhigan yahay. waxa uu lahaa abu misr, walaa khayra fi dunyaa liman lam yakun lahu min allaahi fi daari lmaqaami nasiibu fain tucjib dunyaa rijaalan fainaha mataacun qaliil wazawaalu qariib,
لمن اتقى والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا أينما تكونوا يدرككم الموت ملك استؤ جوكتان بغيرد ويدن هليلي ولو كنتم في بروج مشيدة قال على ذك باكش إمثال لغا سو جيلي قال عدي أي قلين أولا يدي هبلو بختي مدد يربو بسدانو اسكاها داد كون با لغالا لورسن يوودين تاي مشين كيبا لغو حولي نفت سير ديريني رمقا رمقا إيا نفسي سير ديريني هدنا كدب دمي مركا لكا نسكو حاو كتو سيا إلا هاي وكوحو سيا باش النف بلا دهاي لكنني قبل نما كنو والله سبحانه وتعالى